بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن يال يمروين سيداد ودنتيين وحانو إذن لين هاي هاتن كسو دو وادا بوغي نيو كنسبت انجلش بوك عشر كي لحية طبنات اعوان كيسو اها ابولايت ريكوست او عد كيسي آت كومقليسان شرح عادة بوغا كان معلن آدن إنجريس. A polite request. If you park your car in the wrong place, a traffic policeman will soon find it. You will be very lucky if he lets you go without a ticket. However, this does not always happen. Traffic police are sometimes very polite. During a holiday in Sweden, I found this note on my car. Sir, we welcome you to our city. This is a no parking area. You will enjoy your stay here if you pay close attention to our street signs. This note is only a reminder. If you receive a request like this, you cannot fail to obey it. casharkan wuxuu ka hadlayaa nuuc kamid ah conditionalka jumladaha shuruudda nuucyo kamid ah ayuu ka hadlayaa. A polite macnihiisu waxa weeye asluubaysan weeye ama edeb leh ha ama akhlaaq leh af-soomaaliga. Akhlaaqda waa la yidhahdaa, asluubta waa la yidhahdaa, edeb leh waa la yidhahdaa iyo wixii lamid ah. Request waxa weeye codsi weeye. A polite request macnihiisu waxa weeye codsi asluubaysan. If haddii you adigu back aad dhigato park macnihiisu waxa weeye parking garayn weeye af-soomaaliga waxa weeye. Marka aan macnihii sii tafsiirino, baabuurka meesha la dhigo waa lagu parking garayo. If haddii you adigu park aad ku parking garayso your car, gaarigaaga haddaad ku parking garayso in the wrong place, meesha qaldan haddii baabuurkaaga aad dhigato. Wrong waa maxay? Khald weeye. Place waa maxay? Waa meel. Waxaa lagu yiri if haddii you adigu baarki aad ku baarkin garaysato ama aad dhigato your car, gaarigaagi haddii aad dhigato in the wrong place, meesha khaldan haddii gaarigaaga aad dhigato, a traffic policeman, nin booliisa oo taraafika ah. Taraafik waa la yaqaanaa dadka jidadka kala haga waa baabuurta iyo dadka. A traffic policeman, haddii gaarigaagu aad dhigato meel khaldan, meesha khaldan, nin booliis oo taraafika ah ama taraafik booliis ah ayaa will soon isla markiiba ama durbadiiba fine arkaya ama helaya it gaarigaaga meesha khaldan uu yaallo isla markiiba traffic blaysa arkaya. You adigu will be waxaad noqon doontaa very mid aad iyo aad lucky u nasiib badan, aad baad u nasiib badnaan doontaa. Lucky waxa weeye nasiib badan leh, luckna waxa weeye nasiibka weeye ha ayaankana waa la yidhaha af-soomaaliga. Ayaan leh weeye hadda, ayaan leh, nasiib leh ha. Waa marka loo isticmaalayo elah ninkaas hebel wallaahi uu ka badbaaday ganaaxii elax allah haddaan ka badbaaday ha. Marka waxaan leenahay you adiga will be waxaad ahaan doontaa very lucky mid aad u nasiib badan baad ahaan doontaa. If waa haddii he traffic blaiska ah lets you uu ku ogolaado go inaad baxdo
without a ticket ticket la'aan adoona ticket haysanin ama cashuurta aadan haysanin waayo baabuurka meesha la dhigo waa in macnihii warqad aad wadataa oo cashuurta aad ku dhiibtay ama license xataa ticket marka waa cashuur weeye af soomaaliga hadda ticket ticketuuba noqdo soomaan waxaan leenahay you adigu will be very lucky aad baad u nasiib badnaan doontaa if haddii he taraafikada blayska you go lets you go ay ku fasaxdo inaad baxdo ama ay kuu ogolaato inaad tagto without a ticket adoona waxba ticket aadan haysan ama aadan bixinba however si kastaba ha ahaatee this arrinka kan ee ah in traffic macnihi in taraafikadu ay ku sii dayso adoo ticket la'aan ah this tani that's not always mar walbaahu happen ma dhacdo macnihi in taraafikadii inta ku aragto baabuurkaagaoo meel khaldan yaalla macnihii in ay macnihii iska kaadayso badanaa ma dhacdo weeye macnuhu this tani that's not always had iyo jeer mar walba happen ma dhacdo traffic police blayska taraafikada are sometimes are waxay yihiin sometimes mararka qaar very kuwa aad iyo aad polite asluub u leh aad iyo aad bay ikhyaar u yihiin mararka qaar weeye laakiin traffic police blayska taraafikadu are sometimes mararka qaar very polite aad bay u asluubaysan yihiin waa goorme during ayuu leeyahay qofkan intii lagu guda jiray marka ee holiday fasixii intii lagu guda jiray in sweden macnihii gudaheeda intaan fasaxa ku jiray I found anigu waxaan helay find ayay ka timaaday I found anigu waxaan helay buu yidhi this note intaan ku guda jiray fasaxii sweden qofkan sweden uu markaa fasaxa ku joogaa isagoo gaari wata saasaan casharka ka dheha karnaa during intii lagu guda jiray holiday fasaxa intii lagu guda jiray in sweden fasaxa macnihi sweden intaan joogay I found waxaan helay buu yidhi this note ogeysiiskan baan helay ama wargelintan ayaan helay on waxaan ka dul helay my car baabuurkaygii wargelin ama warqad macnihii dul saaran oo ogeysiis ah ayaan helay buu yidhi oo warqadda waxaa ku qoran this is tani waxaa weeye ama kani waxaa weeye a no parking area aan dhila war meesha tan ma ahan meel baabuurta la dhigto area macnaheedu waxaa weeye hareero weeye af soomaaliga parking waxaa weeye dhigashada gaariga no parking area waa goob aan baabuurta la dhigan oo ay ka mamnuuc tahay weeye I found one helay buu yidhi this night ogeysiiskan baan helay ama wargelintan on my car baabuurkayga dushiisaan ka helay waxbaan ka boodaan filaya hadday marka ogeysiiskii aan helay waxaa ku qoran see mudane sire waa lahaa seena waa lahaa sire mudane we annagu welcome waanu soo dhoweynaynaa you adiga waan ku soo dhoweynaynaa tu waxaan kugu soo dhoweynaynaa our city magaaladeenna waan kugu soo dhoweynaynaa ayaa macnihii ogeysiiska warqadda baabuurka la ii dul saaray ku qoran wuxuu leeyahay sire mudane we welcome you annaga adiga waan kugu soo dhoweynaynaa to our city magaaladeenna this is halkani waxaa weeyaan a no parking area waa goob aan gawaadhida la dhigan you adiga qoraalkiyaa sii socda ogeysiiska ah you adiga will enjoy waa aad ku raaxaysan doontaa your stay joogitaankaagaasi here ee halkan
joogitaankaaga halkan waa ku raacaysan doontaa. Shuruudaha ku jirta laakiin goormay ku raacaysan doontaa? If waa haddii ee, if waa haddii ee you adigu bay aad bixiso attention dareen, haddii aad ka taxadirtid weeye to our street signs, calaamadaheena jidadka haddaad ka taxadirtid, joogitaankaaga halkan waad ku raaxaysan doontaa. Warqad ay ku qoran tahay intaasoo hadal ah ayaan ka helay, buu yidhi baabuurkayga dushiisa. Weli buu hadalka uu sii socdaaye waxaa loo sii raaciyey this night, ogeysiiska kan is only waxa weeye a reminder, waa xusuusiye keliya, waa xusuusiye keliya. Macnihii in uu ku xasuusiyo arrinkaasi in uu jiro in waddooyinka macnihii laga taxadaraayo oo qura weeye. If baa la yidhi haddii you adigu receive aad hesho ama aad guddoonto a request codsi like this, codsi kan oo kalaa haddii aad hesho, you adigu cannot, ma dhici kadho fail in aad ku guul daraysato to obey, inaad ogto it waxa lagaa doonayo ee ah inaad macnihi ka taxadarto jidadka calaamadaha ay leeyihiin ku noqo. If badana, if shuruud soo ban haddii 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 badana. Si kastay casharo usoo diyaariyeen nimankan LG Alexander, nin caadiya maahan. A polite request waxa weeye codsi asluubaysan. If you park, haddii aad dhigato your car, gaarigaaga haddaad dhigato in the wrong place, meesha khaldan haddaad dhigato gaarigaagu, a traffic policeman, nin traffic oo booliisa ama bilaysa ayaa will soon, isla markiiba find it, baabuurkaaga meesha khaldan yaa la arki doona. You adiga will be very lucky, aad baad nasiib u yeelan doontaa if haddii he traffic-ka bilayska, ninka traffic-ka booliiska ah lets you go, uu ku ogolaado inaad baxdo without a ticket, adigoona waxba tikida sidan. However, si kastaba ha ahaatee, this does not always happen, tani mar walba ma dhacdo. Traffic police, bilayska traffic-kadu are sometimes, mararka qaar very polite, aad bay u degan yihiin ama ay u asluubaysan yihiin. During intaan ku guda jiray a holiday fasaxii in Sweden, ee dalka Sweden, I found waxaan helay buu leeyahay qofka kan this night, wargelinta tan ayaan on waxaan ka helay my car, gaarigaygii, oo la igu leeyahay sire mudane, we welcome you, annaga waa aan kugu soo dhoweynaynaa to our city, magaaladeenna waan kugu soo dhoweynaynaa. Mudane, this is kani waxa weeyaan no parking area, meesha tan waa meel gawaadhida ka caagan, aan baabuurta lagu parking garayn ama aan baabuurta la dhigan. Mudane, you will enjoy, waad ku raaxaysan doontaa your stay here, joogitaankaaga halka kan, if you, waa haddii ee aad adigu pay attention, aad ka taxadartid to our street signs, calaamadaha jidadkeenna. This night, wargelinta tan ama ogeysiiska kan is only waxa weeyaan a reminder, waa xusuusiye keliya oo dembi ma ahan weeye, oo macnihii dembiile ma tiid hadda. If you receive, haddii aad hesho a request like this, codsi kan oo kale haddaa heshid oo sidaan u qoran, you cannot fail to obey it, kuma guuldaraysan doontid ama kuma guuldaraysan kadid in aad macnihii fuliso, waa inaad fulisaa af dadban weeye. Marka shuruuda ayaa ay ku dhisan tahay baa la yidhi. Shuruudaha jumladaha ku dhisan waa inaan soo qabqabannaa marka. If you back, haddii aad dhigato your car, gaarigaaga in the wrong place, meel khaldan, a traffic policeman, nin traffic place ayaa will soon find it, durba heli doona. If you will be very lucky, aad baad nasiib u yeelan doontaa if he lets you go without a ticket, haddii uu place-ka ku fasaxo ama booliiska uu ku fasaxo tikid la'aan. If however, si kastaba ahaatee, this does not always happen, tani mar walba ma dhacdo. Traffic police, bilayska traffic-kadu are sometimes very polite, mararka qaar aad bay u degan yihiin. During a holiday, intaan ku jiray fasaxii ma arkaysa in Sweden, ee waddanka Sweden, I found waxaan helay this
noid ogeysiiska kan on my car oo macnihii baabuurkayga dul saaran la igu leeyahay saayir mudane we welcome you waan kugu soo dhoweynaynaa to our city magaaladeenna this is a no parking area meeshatan waa meel gawaadhida aan la dhigan you will enjoy waad ku raaxaysan doontaa your stay here joogitaankaaga halka kan if haddii you pay attention aad ka taxadartid aad macnihii taxadar aad ka muujiso to our street signs astaamaheenna macnihii jidadka ama calaamadaheena jidadka if weeye this noid ogeysiiska kan is only waxa weeye a remainder xusuusiyo keliya weeye if you receive haddii aad hesho a request like this codsi kan oo kale ah you cannot fail to obey it kuma guul daraysan doontid inaad ma arkaysee aad oogto marka if weeye meeqa marka ifaa ku jirta casharkan if koowaad haye if labo haye if saddex haye if afar shan ifa lix ifaa ku jirta haddaanan khaldanayn ama shan if cashar dhan oo la sameeyey comprehension fahan weeye prices waxa weeye gaaban and composition iyo curis comprehension prices fahan gaaban and composition iyo curis weeye co du miyey traffic police miyey taraafikada belaysku usually badanaa give you ay ku siiyaan a ticket ticket miyey ku siinayaan if you back haddii aad dhigato your car gaarigaaga in the wrong place meel khaldan or not mise kuma siinayaan ogeysiisay dhiibaan say ticket kuu siinayaan ha cashuur waa lagaa rabaa haddii aad khaldan tahay dabcan laakiin jumladda qaab walbaan uga jawaabi karnaa waxaan dhihi karnaa horta marka ugu horreysa aan fahamsiino su-aasha du traffic police miyey taraafikada belayska ama belayska taraafikadu miyey alu ee usually badanaa give you adiga ay ku siiyaan ee ticket ticket miyey ku siiyaan if you back haddii aad dhigato your car gaarigaaga in the wrong place meel khaldan ticketkada cashuur baa loola jeedaa ama ganaax or not mise ma dhiganayaan ee macnihii kuma siinayaan waxaan dhihi karnaa the traffic police taraafikada booliisku usually badanaa give you way ku siinayaan a ticket ganaax if you park haddii aad dhigato your car gaarigaaga in the wrong place meesha khaldan way ku siinayaan waa lagu ganaaxayaa haddaa rabtina waa diidi kartaa waxaad dhihi kartaa the traffic innagu hadal baan rabnaa inaan baranno the traffic police blayska taraafikadu usually badanaa do not give you adiga kuma siiyaan a ticket ticket kuma siiyaan if you park haddii aad dhigato your car gaarigaaga in the wrong place meesha khaldan dhankaan u rog dhankaan u rog adiga ayaa iska leh labo when goormee ayaa did the writer qoruhu find uu helay a polite noid ogeysiis asluubaysan goormee ayuu ka helay on his car gaarigiisi dusha gaarigiisi goormuu ka helay when did the writer goormee ayaa qoruhu find uu helay a polite noid on his car macnihii goormee buu ka helay qoruhu ogeysiis asluubaysan ha goormuu ka helay gaarigiisi waxaan leenahay during intii uu ku guda jiray a holiday fasixii in sweden ee sweden uu ku guda jiray ayuu hi qoruhu foundi wuxuu helay this noid ogeysiiska kan ama noid ogeysiis uu helay weeye on his car gaarigiisi uu ka dul helay during intii uu ku guda jiray weeye a holiday fasixii in sweden fasixii gudaha dalka sweden intii uu ku guda jiray ayuu qoruhu he found uu ka helay a noid ogeysiis ama wargelin on his car gaarigiisa saddex what did maxay the traffic police maxay blayska taraafikadu wanti ay ka doonayeen
him ninka qoraha ah to do inuu sameeyo. Maxay ka doonayeen? Waa inaan sheegnaa waxa ninkaasi laga doonayo oo balayska uu ka doonayo taraafikada. Jawaabtu waan gaabi karnaa, waana dheerey karnaa. Waxaan dhihi karnaa they iyagu wanted him, isaga waxay ka doonayeen, waan dhihi karnaa. Ama waxaan dhihi karnaa the traffic police, balayska taraafikadu wanted him, isaga waxay ka doonayeen to pay attention, inuu ka taxadaro the street signs, calaamadaha jidadka. Ha, waan dhihi karnaa. Ama waxaan dhihi karnaa they wanted him, waxay isaga ka doonayeen to keep, macnihi to keep, inuu ilaaliyo the street signs, calaamadaha jidadka. Su'aasha marka jawaabtigeed haddaan dib ugu noqono waxa weeye they iyagu ama the traffic police, bilayska taraafikadu wanted him, isaga waxa ay ka doonayeen to pay attention, inuu ka taxadaro the street signs, calaamadaha jidadka. Afar, can anyone, miyuu qof walbaahi fail uu ku guul daraystaa, uu ku guul daraysan karayaa to obey, inuu oogo a request, codsi like this oo kan oo kale ah, or not, mise maya. Obey waa oogid ama fulin. Salaada oo kale waxaad leedahay obey, you have to obey, waa inaad oogtaa ama aad fulisaa the prayers, salaadaha. Can anyone, miyuu qofiba fail uu ku guul daraysanayaa to obey, in uu fulsho ama uu fuliyo ama uu oogo a request, codsi like this oo kan oo kale or not, mise maya. Waxaanu leenahay anyone, qof kasta, cannot fail, ma awoodi karayo inuu ku guul daraysto, kuma guul daraysan karayo to obey, in uu oogo a request like this, codsi kan oo kale. Waayo si edeb laa lagula hadlay, si asluubaysan baa wax lagugu sheegay, adigoo macnihii khalad ku jira laguma handadin, budh laguma soo qaadan, qori caaradiisa laguma tusin, baaskoolad laguma soo qaadan. Sidaas darteed si asluubaysan baa wax lagugu sheegay. Mudane sharciga waa sidaasi, sidaasi wadada ka ilaali, sidaan ku joog. Laakiin hadalkaasi soomaali badan wuu dhibaa, soomaali tooska badanaa xoogaha qalloocay ka jecelyihiin. Ma garanayo inkaartaasi meeshay nooga timaaday. Key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka. If you open, haddii aad furto the door, albaabka, you will adigu get, waxaad heli doontaa a surprise, la yaab. Haddii adigu aad albaabka furto, waa aad yaabi doontaa. If you, haddii aad adigu open, haddaad adigu furdo the door, albaabka haddaad furto, you will adigu get a surprise, waa aad yaabi doontaa, waa aad ama kaagi doontaa. Haa, ama kaag, yaab, cajiib, waxaasoo dhan waa af Soomaali isku mid wey. Istaadi bara ayaa lagu yiri. These sentences, jumladahan baro. Pay close attention, ka taxadar ayaa lagu yiri to the words, erayada in italics ee farta jiifjiifta ku jira, ka taxadar. Study, adigu baro. Maxaad baranaysaa? These sentences, jumladahan baro. Pay close attention, ka taxadar to the words, erayada in italics ee farta jiifjiifta ku jira. If he, haddii uu isagu, is out, uu maqan yahay, I'll anigu call, waan soo wactami doonaa tomorrow berri. Fiiri, ma xasuusan kartaa in casharkaasi hore aa usoo qaadatay? Haa, waan soo aragnay, idam alle. If, haddii he isagu is out, haddii isagu uu maqan yahay, I'll anigu call, macnihi waa soo wici doonaa kuma cadda, laakiin ujeedadu waxa weeye isagaan soo wici doonaa weeye ujeedka. Hadda waxay tahay I'll call, waan wici doonaa tomorrow berri,
بريان سو وع هذه جملة كل قد مال إيطالو عندي كرنا I'll call كلية tomorrow بريان سو وعد دوناوي أما أن سو وعتمد دونا if he is out هذه وسقو مقيه هاي I'll أني go call tomorrow بريان سو وعتمد دونا if هذه it rains or rob the ayu tomorrow هذه هاتن or rob the ayu we anow shall stay waxaanu joogi doonaa at home guriga naga ayaanu joogi doonaa sidaan hore u sheegay home waa guriga adigu aad leedahay iyadoo wax sifa lahaansha aan la keenin ayay gurigeeni ay tahay ama gurigaaga adigu aad leedahay house shaqo kuma lihi waa guriga la kireystay wixii lamida if wa hadii it rains hadii roob uu da'ayo tomorrow beri haduu roob da'ayo we anagu shall stay waxaanu joogi doonaa at home guriga hadaan ku darna maxaa ku jaban if allah wills hadii rabbiga aziiska uu ka raali noqdo ilaan anaga muslim baanu nahay ya waxyaabo daruuri ah jira moogtaan in lagu dara ay tahay if hadii ano yiil adigu miss waa aad weyn doontaa the train tareenka waa aad weyn doontaa waa aad weyn doontaa tareenka weey waa goorme if hadii you adigu don't hurry aadan degdegin hurry waa degdegad hurry up soo degdeg marka waxaan la barayaa if garo shuruud ayaan la barayaa waayo waa aad weyn doontaa tareenka maxaan ku weynayaa waa hadii adigu aad dahdo if hadii you'll miss waa aad macnihi waayi doontaa the train tareenka waa aad waayi doontaa if hadii you don't hurry aadan adigu degdegin if hadii you see aad aragto him isaga haddaad aragto hey will you miyaad adigu tell him u sheegi doontaa about it arrinkii it waa wixii la isku ogaa soo awgeed jumladda if marka ay wadato horena waa keeni ka dhaa gadaalna waa aad keeni ka dhaa wax diidaya male saasaan meesha aan ka baranaynaa if you see hadii aad isaga aad aragto him will you adigu tell him about it ma u sheegi doontaa arrinkii if he is hadii uu isagu working uu shaqaynayo I anigu shall not disturb ma qashqashaadi doono him isaga marka interrupt iyo disturb inaan baranno ayaa muhiim ah isagana labadaas eray waa qashqashaad labaduba disturb sida aan aragno waa qashqashaada shaqada oo kale qofka marka shaqada aku qashqashto weey interruptina waxa weeye hadalka weeye marka hadalka adigu aad soo dhex gasho laba qof baa hadlaya laba qof oo wada sheekaysanaya ayaad macni for example wiil iyo gabar ama nin iyo naag ayaa macni sheeko meel fiican ay u maraysaa waa isku dhiindhiimeen istaanbooyin baraf ayaa maraya midba mid kale hadalkiisuu rabaa ma fahamta hadda waxaa laga sheekaynayaa howlo dhaadheer xidigaha maraakiibta doonyaha iyo cirkaasay marayaan markaasaa intaad u timaadaad macnihii waxaan loo joogin meesha aad la timaaday oo waxaa leedahay ma arkayse warniyow burkii xagu ku jiraa waa macnihii hadal nacasnimaa markaas oo kale talyaanigana wuxuu yidhaahdaa due a campagne tre e folla laba waa wehel kulahaa saddexna waa ilfuur af soomaaliga haddaan sii jilcina maamahada waxay noqonaysaa ya waxay noqonaysaa af soomaaliga mahmaadaasi macnihii saddexeeye looma baahna weeye marka hadalka macnihii lagu soo koobayo saddexeeye looma baahna haddaan suugaan gelinana waxaan leenahay ya allahayow macnihii caashiqii qurxoonaa qaansidiisii qooxnayd qarniga kan waxaa
wada qaribay dhammaanteed. Jiil aan qaab garan. Feria. Allah yow saddexeeya qaatila yaa qoorta ka gooya. Allah yow saddexeeya qaatila maa qoorta laga gooya xataa Ilaahay weydiiyo haddaad doonto. Marka, ereyga kan interrupti waxa weeye qashqashaad weeye oo hadal ah. Disturbana waxa weeye qashqashaad oo shaqada ah. Qofka hadduu shaqada kugu soo qashqasho, disturbi weeye. Haddii hadalkaaga uu qashqashaadana oo uu sameeyo mimicking, kaa daba macnihii nacnacleeya ama uu ka waxa kaa daba qaato hadalka aad leedahay markuu kaa daba yidhaahdo si hadalkaagu u qashqashana waa interrupt. Waxaan leenahay marka, if he is working, haddii uu shaqaynayo, I shall not disturb him, anigu ma qashqashaadi doona shaqadiisi. If I have a time, haddii anigu aan waqti hayo, I anigu shall be writing, waxaan u qori doonaa to him isaga tomorrow, berri baan u qori doonaa, berri baan u sii qori doonaaba. Wa continuous. If haddii I have a time, war heerde haddaan waqti hayo, I shall be writing to him tomorrow. Berri ayaanba u sii qori doonaaba wixii ama warqadii. Okay. He isagu will come uu imaan doonaa. Tomorrow berri waa uu imaan doonaa. If waa haddii he isagu kan uu awoodi karayo. Hadduu awoodi karo, isagu berri uu imaan doonaa. Hadduusan awoodin, imaansha ma jidha weeye. If they haddii ay ayagu can help you ay ku caawin karayaan, they will ay ku caawin doonaan. Haddaad doonto, ficilku waa dhammaystiri kartaa oo waxaad dhihi kartaa they will help you. Laakiin hadduu la soo gaabiyey. If they haddii ay ayagu can help you ay ku caawin karayaan, they iyagu will ay ku caawin doonaan. If you make haddii adigu aad samayso a mistake, khalad haddaad samayso, correct it, sax qaladkaasi. Correct sixid way, rectify bay lamid tahay. Correct sax it qaladkaasi iska sax. Haddii aadanuhu uu khaldamaa, qof aan khaldamaynin ma jiro. Anigu laftirkaygii waxaan isku dayayaa inaan ka aadan ahaan wixii iga khaldama aan saxo. Laakiin idinkana waxaan idinka codsanayaa haddaan wax qaldo u qaata inaan aadana aan ahay aan qaldamayo, waayo ma qaldamuhu waa Rabbiga iyo Nebigiisi nabadgeliya naxariis korkiisa aatay. Idinkuba isaxa aniga. Iyadama leh. Waxaan leenahay, if you make haddii adigu aad samayso a mistake, khalad haddaad samayso, correct it, sax adiga. If you don't like, haddii adigu aadan jeclayn, the food, cunnada ama raashinka haddaadan adigu jeclayn ama irsaaqada, don't eat it, ha cunin. Ha cunin. Ha cunin, iska dee. Please, fadlan, don't disturb him, isaga, ha qashqashaadin. If he is, haddii uu isagu, busy uu mishquulsan yahay. Hadduu mishquulsan yahay, isaga ha qashqashaadin. Please, fadlan, don't disturb him. Isagu ha qashqashaadin ama ha rabshin. Rabish. If he, haddii uu isagu, is busy uu mashquulsan yahay. Exercises, layliyo way marka. How many times, imisa waqti ayaa, has the word, imisa waqti ayaa erega, word, erega, has the word, if, imisa jeer, ama is, imisa goor, imisa toko, imisa waqti, ayuu erega if been used loo isticmaalay in the passage qormada marka. Waa inaad tirisaa shaqaa lagu diraya ileen. Imisa jeera loo isticmaalay if qormada. Okay, qormada imisa loo isticmaalay hadday aan mar aan isku day inaan tiri haddaan tirinayna mar. Ajuusa tiri baa la yiri ayayda ka bilow. Yeah, if tiri. Passage ka midda ku jirtaba tiri hadda bilow. Macallinkaba ha bilaabo. Ko if soo soco. Ma akhrinaha. If you park your car,
in the wrong place, a traffic policeman will soon find it. Hal ifan ku haysana mesh code horta. You will be very lucky if laban haysana. He lets you go without ticket. Laba ifan haysana. However, this does not always happen. Traffic police are sometimes very polite. During a holiday in Sweden, I found this note on my car. Sire, we welcome you to our city. This is a no parking area. You will enjoy your stay here if saddex ifan haysana. You pay attention to our street signs. This note is only a reminder. If meqo weeyaan shan marka shan ifa ku jirta weey qormada kore hadii tan hoose nalo dirana tii hadda ki structure-ka ahayd waxaan leenahay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 koob iyo 10 weey ama 10 iyo koob waan ka jawaabnaan filayna imisa macnihii aan la weydiiyey calaam su'aal wixii la saaray waa su'aal waa in laga jawaabaa ama adiga ka jawaab ama ani aan ka jawaabo ama aan iskaashan b give c baa lagu yiri the correct form qaabka saxan c of the verbs ficilada in ee ku jira brackets qoysenka do not refer dibaha ugu noqonin ayaa lagu yiri to the passage qormada until ilaa you finish adiga aa ka dhamaysato the exercise layliga cool if hadii you adigu park hadaad dhigato sideedan ku daynayna your car gaarigaaga hadaad dhigato in the wrong place meesha qaldan a traffic policeman nin traffic oo place ayaa soon durbadiiba will soon way mar ayaa durbadiiba future way find it arki doona labo you adigu be very lucky you will be ba laga raba future you will be adigu very lucky mid aad u nasiib badan baan noqon doonta if hadii he isagu let's kadi if he lets you hadu adiga uu ku fasax uu ku ogolaaday go inaad baxdo without a ticket wax ganaax adoonan dhiibi saddex you adigu enjoy future you will enjoy waad ku raaxaysan doontaa your stay here joogitaankaaga halka kan if waa hadii you adigu bay sideeda ku daa if you pay attention hadii aad ka taxadarto to our street signs calaamadaha jidadkeena ama sayalayaasha jidadkeena afar if you hadii aad adigu receive aad hanato ama aad hesho ama aad gudoonto a request codsi like this kan lamid ah you adigu cannot you will not ana laga rabaa you will not be able to fail waa dhihi karnaa haddaan rabno sideedana waan ku dayn karnaa you cannot fail to obey it kuma guul daraysanaysid inaad oofiso wixii lagu diray marka soo rog baga supply c supply ku gelgeli baa lagu yiri the correct form qaabka saxda ah gelgeli of the verbs ficilada in brackets ficilada qoysenka ama goobaha ku jira qaabka saxda ah gelgeli in these sentences jumladahan ko if hadii it isagu rain waa inaan s ku darna if it rains hadii roob uu if it is raining way continuous kadi if it is raining hadii uu roob da'ayo i shall take waxaan qaadan doonaa an umbrella with me shatarad ayaan qaadan doonaa ama dalad dalad ayaan qaadan doonaa hadii roob uu da'ayo labo you adigu never pass waxaan leenahay you adigu have never passed maba aadan baasin this test imtixaanka kan maba aadan baasin so no future laga rabaa you adigu will never pass way kuma guuleysan doontid ama ma gudbi doontid this test imtixaankan kama gudbi doontid if you do not work hadaadan u shaqeyn hard si adag saddex if he be here before if he be here before 10 o'clock I shall see him if hadii he is uu joogo here halkan hadduu isagu joogo before 10 o'clock 10 saac ka hor ama 4 saac ka hor I shall see him aniga ayaa arki doona isaga
أفر إف هدي هي بيس أو بحيو well سي ونكسن هدو إساقة ديبو أما أو إساقة بحيو هي إساقو get هدي سي ونكسن ما هي بلايس وي إف هي بلايس هدي أو عيارو well سي ونكسن هدو أو عيارو هي إساقو will get into حو كبيري دونا the team team كا يو كبيري دونا If he enjoy concerts, riwayadah, why doesn't he come with us? If haddi he enjoys, war haddi u ku raaxaysanayo isan ku dareyna. Concerts, riwayadah haddu ku raaxaysto isaga. Why sababteeba doesn't he come with us? Anaga u noor soo raaci la yahay. Lix. Tell him u sheeg to wait inuu sugo for me. Aniga. If haddi he isagu B. Is isan ubadalena. Is he if he is not haddi usan inheri usan degdegsanayn. D. Sablay gali baa lagu yiri the correct form. Qaabka saxda ah gali of the verbs ficilada in brackets ee qoysayn ku jira in this paragraph qormadatan. Inaan qaar kaaga tigi doonaa laga yaabo haddii la doono. A mother hooyo ayaa received waxay gudoontay a letter warqad from waxay ka heshay her 8-year-old. Daughter, gabadheeda 8 sano jir ah ayay warqad ka heshay. Here halkan is a part of. Here halkan is waxa ka jira a part haflad of it. Haflad ayaa ka jirta oo iyada ah. If I haddi aan anigu listen to the radio, radio aan dhageysto. If I am haddi aan anigu listening and dhageysanaya ka dhigaysa to the radio, radio hadaan dhageysanayo. Don't tell me he is shaking to do any homework in a samayo wax shaqo guri ah. If haddi I anigu I am doing something wrong hadaan wax qalad ah samaynayo meeshaasi not ah don't shout at me aniga haygu qaylin way. If the house haddi gurigu is u yahay biida isa u bedelaysa antadi war mid wasaqaysan haduu guriga yahay not don't do not blame me war aniga haya canaanan haygu canaananin if you want had that donated me aniga if you wanted hadii aad doonaysay way me aniga to do something inaan wax sameeyo hadaa iga doonaysay don't forget ha iloobin ama do not forget ha iloobin say inaad tiraadid please fadlan inaad tiraahay iloobin if I hadii aan anigu I am play if I play if I am playing a nice game hadii aan ciyaarayo game wanaagsan do not at the do not send me either into bed sarirta if I am asking for something hadan wax weydiisanaayo don't always had iyo goor hadhihin say no maya habadhihin maya habadhihin hadan wax codsanaayo if it's call haday qabow tahay don't put the cat out mukulaasha bannaanka hadhigin don't say hana dhihin don't hadhin so often badana diidmaha isticmaalin adiga special difficult xiyaabaha qaaska adag word is often confused erayada badana lagu macnihi wareero or misused qaladka loo isticmaalo a police nin police ah traffic police police traffic ah ama police ka traffic kadu are sometimes mararka qaar waxay yihiin very polite kuwa aad u dagan place ilaa man xaal lagu yaqaan ama waqti study baraa lagu yiri this example is tusaalayaashan baro the police ninka police the police place ku are looking for wuxuu raadinayaa him isaga ayuu raadinayaa they have not iyagu found ma aysan qaban him isaga ma aysan soo helin tusaalayaashaasi arag there were waxaa jiray police place ba joogay everywhere meel walba b Pay attention ka taxadar baa lagu Pay attention to macnaheedu waxa weeye care weeye ka taxadar take care of ka taxadarid weeye iyadana look afterna waa xanaaneyn iyadana waa ka taxadarid oo iska daba dhowyiin compare is barbar dhig baa lagu yiri the following kuwa soo socda please fadlan pay attention digtoonow to ka digtoonow iska jir the blackboard sabuurada I don't care waxba igama gelin if He breaks hadii uu jabiyo his desk, his neck. Qortiis hadii qortiisi uu jabsho, waxba igama galin. Neck waa qorta.
I don't care. وحبه إيجا ما قالين. If he breaks هدي أجبيه his neck قرتيسة. وحبه ترهيسة إذا ما هو. هولو أنيقا إيه تالبان. ساقي أتالا. Don't worry هول ولين about the garden بيرتها كول ولين. آيال أنيقا أياه. Take care of it كتحدري دونا. While انتي you are أدوغو on holiday فسحة أتكو مقانطا. Please فضلا. Don't worry هول ولين وي. والولاد أما ورور Don't worry how we're worrying The garden بيرتها كور ورين I'll take care of it أنيقا أيها كتحدري دونا While انتي You are on holidays Holiday انت هتفسحة أدوغو آت جرتو أما آتكو مقانطاي Please فضلا look after حناني The children عرورتا حناني For me عرورتان أنيقا إيه حناني When قرتي I am أنيقو out And دبدا أما برنان كتشرو ويدبك يكون دعي كران هدي دونا Remind and remember. Remind waxa weeye xusuusin, remember waxa weeye xusuus weeye. Marka qaarna salaamid bay noqonaysa remember. This note ogaysiiskan is waxa weeye only clear reminder. Xusuusiye le waay. Remind. I reminded him isaga waxaan xusuusiyay to post inuu boostada ku diro my letter waraaqdayda. Waraaqdayda inuu boost gareeyo ama uu boosto ku diro ama boostada uu geeyo halkii la doonayay inuu u diro ayaan xusuusiyay way remind I reminded waxaan leedahay remember I remembered to waxaan xusuustay to post inaan boost gareeyo your letter warqadaada remember me igu salaan to your mother hooyada remember hadda waa salaan marka ugu dambeysa day ajib soo maanin ma sayra hadii la yiraahdo saaxiibka yow adiga xogo ma sayra hadii lagu yiraahdo remember me to your wife oo ningan aad ka shakisan tahay waliba oo kugu yiraahdo remember me to your wife haaskaaga igu salaan okay ka gudub d you adiga if you receive hadii aad hesho a request codsi like this kan oo kala ah waad soo arag One qofi must waxa ku waajiba be inuu ahaado careful mid taxadar badan leh these days maalmahan. Instead of saying intaan dhiilahayn, one must be careful these days. Qofu waa inuu taxadar badan sameeyaa maalmaha kan intaan dhiilahayn. We can say waxaan dhihi karnaa you must be careful adigu waa inaad taxadartaa. Aad u taxadartaa these days. maalmahan waa inaad aad u feejignaataa saasaan dhihi karnaa one qofi must never marnaba waa inuusan tell lies uusan been sheegin intaan dhihi lahayn waxaan dhihi karnaa you must never tell lies adiga waajib maba ahan marnaba inaad been sheegto exercise layli sorry layli ma aanan gaarin you adigu can have waa yeelan kartaa you macnihi you daasiya laga hadlayaad erayga you can have waa uu yeelan karaa the sense of anyone the sense nuxurka ama macnaha of anyone nuxurkiisu wuu yeelan karaa baa lagu yidhi ogsoonow you wuxuu yeelan karaa nuxurka qof waa uu yeelan karaa exercise layli Choose doora ayaa lagu yiri the correct words erayada saxda ah dooro in the following sentences jumladaha soo socda erayada saxda adiga u dooro ma ku daayaa mise waan iskaalmaysanaa maran ku dayn doonaa wees ma dheera sida aan filayo waa hadii rabbiga casiiska uu ka raali noqdo laakiin hadda waan iskaalmaysanaa Choose doora ayaa lagu yiri the correct words erayada saxda ah dooro hadaba correct mar waxa weeye ficil weeye fiiriya marna waa sife correct waxa weeye sax weeye marna waxa weeye saxda ah weeye correction ayayna ka timaaday oo noun ahaan noqonaysa correction saxa juice doora ayaa lagu yiri the correct words erayada saxda dooro in the following sentences jumladaha soo socda ko you adigu can only adigu waxaad awoodi kartaa oo kaliya leen inaad barato adigu waad awoodi kartaa inaad barato oo qura
waxaad awoodi kartaa oo keliya ama waxaad awoodi kardhaa oo qura inaad barato if waa haddii ee you adigu look after maan leenahay ama pay attention markii aad xanaanaysa miyaan leenahay mise markaad taxadartid. Af soomaaliga marka maxaa qurxoon inaan dhahno adigu keliya waxaad wax baran kartaa markaad xanaanaysid maan dhahaynaa mise marka aad taxadartid. Marka taxadar ayaa meesha ku jira, haddaad ku dadaashid oo taxadar aad u yeelatid ayaa wax baran kardhaa weeye af soomaaliga marka la miisaamo xataa saxdiisu. Marka waxaanu qaadanaynaa tan dambe ee pay attention jumladda u qaadanaynaa, waxaanu leenahay you adigu can only learn waxaa oo qura aad wax baran karasaa if waa haddii ee you pay attention aad taxadar ku socoto. Taa taxadar wax walba aad ka taxadarto top way waa abrakada. You adigu can only learn waa aad baran karasaa if you haddii aad adigu pay attention aad ka taxadarto ama taxadar aad samayso. Taxadar haddaadan samaynin ogsoonow derbiyadaad jiifanaysaa, waana lagu xadayaa adoo derbi jiifa marmar bay ku qabataa adduunyada. Ee haddaadan taxadarin mobile aad sidato ama qalab aad sidato oo casri ama lacag aad sidatid derbi adoo jiifa oo bannaan ah, haddaadan taxadarin oo waxaagu si qaasa iyo hurdadaadu taxadar aysan ku socon oo macnihi neef bakhtiyo oo kale iska hurudo, waxaa suuragala in lagu gacmo gacmaysto. Ikhiyaar baa joogta adoo hurdaaya xataa aan ku cafinaynin, ku odhanaya shiiqow iska raalli ahaw xoogaha ayaan ku gacmo gacmaysanaynaa. Ma fahamtay? Ha, marka waa adigoo yuy oo kale gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabya wiil yare sawtan guunyadeennii innaka u gaarnool sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday doqon lama gaboodsadee loomana gargaaro ee gacalkaaga ku ciilbeel ama gacantaada ku ciilbeelba. Marka gidaarka mararka qaarna in la jiiftaaho danta way ku gaarsiinaysaa. Anigu sidaasaan ahay, waxaas ma cuno, waxaas ma maro, waa sheeko. Labo, don't forget ha ilaabin baa lagu yiri to remind inaa xusuusisa miya remember inaa xusuusato mii aniga about it arrinkaasi tomorrow beri. Ma waxaan dhahaynaa ha hilmaamin ama ha ilaabin ama ha halmaamin in aan xasuusto ama inaan ixasuusisid. Xasuusinta ayaanu qaadanayna oo remind ah. Don't forget ha ilaawin to remind me inaad aniga ixasuusiso about it arrinka isaga ah tomorrow berri. Berri arrinkaasi inaad ixasuusisid, ha halmaamin, ha ilaawin. Okay, 3. The police, boolisku is knocking maan leenahay. Waxa uu gargaraacayaa ama are knocking mise waxay gargaraacayaan at the door. Albaabka ayay qarqaraacayaan miyaa? Labadaba waxa weeye boolis waaye. Labadana waxaa loo isticmaalay knocking. Haye. Ma knocking is knocking maan leenahay boliska, is police is knocking maan leenahay mise police are knocking? Qaara hadda soo hinganaya moogta, waa dareemaya aniga sidii inaan u jeedo ya. Qaara waxay dhahayaan maxaa police midkoolay ma ahaa is knocking iska sii. Laakiin ogsoonow erayo waxaa jira macnihii common noun aan ahayn oo keli iyo jamac isku mid ay yihiin sida boolis oo kale. Haddaanu soo qaadano boolis sidaasi mar jamac buu ku yahay marna keli buu ku yahay, waxaana la yidhaahdaa axkaan loo yaqaano collective noun. Waxyaabaha aan kala faa'iidaysanay garaamar ahaan, waxyaabaha collective noun ku soo arooro dhan haddaad doontana keliyaad u qaada karasaa, haddaad doontidna jamacaad u qaada karasaa. Waxaad sii kadhaa is waad sii kadhaa ama aar waad sii kadhaa, waxaad doontaad samaynaysaa. Ogsoonow dooqaadaa iskale. Haddii lacala lagugu qabsado oo ay dhacdo for example dadku isku mid maahan, qaara waxay ku oran karayaan jumladda adoo police oo kale u isticmaalaya is ay ku arkayaan. Tusaale ahaan police is knocking at the door oo kale jumladda taagan police ayaa albaab karkaraacaya. Marka dadaa waxay ku oran karaan maxaa police is u siisay,
amaba waxaa lagu qabsan karaa adigoo RCA oo yidhi police are knocking at the door, police ayaa albaabka qarqaraacaya oo kale. Sideed u isticmaashay R lagu leeyahay? Miyuusan booliis kali ahayn? Markaas waxaad kaga baxsan kartaa axkaanta, waxaad oranaysaa booliis eragaasi wuxuu ka yimaaday collective noun, naxwo la yiraahdo. Collective noun-kana waxaa loo yaqaanaa kooxo ereya ah oo haddana isku macno wax u wada, jamac iyo keliba isku si ah. Tusaale ahaan, waxaa loo qeexaa collective nouns waxaa la yiraahdaa are a group of words of the same kind ayaa la yiraahdaa. Waa xayn ereya ah oo haddana isku mid ah, waxaa ka mid a booliis. Laakiinse ECR waxaad kala siin karasaa kolka lagu kala caddeeyo oo laga dhigo police man oo kale, nin police ah ama nin booliis ah, markaas waa keli, nin ayaana keli ka dhigtay. Ama haddii lagu dhaho police women, haween police ah, markaasi jamac weeye, ama police men. Marka labadaba hadda midaan doonaan dhihi karnaa, waxaan dhihi karnaa policeman is knocking at the doorna waa dhihi karnaa. Policemen are knocking at the door, sorry, police aan leeyahay maanta ka reeb, police is knocking at the door waan dhihi karnaa, police are knocking at the doorna waa dhihi karnaa. Labadaba waa sax. Ciddii kugu qabsataahu aniga email ii soo dir, oo looma isticmaali kara ku tiraahdo annaga axkaanta dhagaha ugu dhufan doonna haddii Ilaahay u yidhaahdo. Afar, waxaanu leenahay our neighbors deriskeennu will pay attention, waa ay ka taxadari doonaan tu. Miyaanu leenahay mise look after way xanaanayn doonaan our house, gurigeenna when goortii we are away, aan ka maqannahay af soomaaliga fiiri. Ma waxaanu leenahay deriskeennu waa ay ka taxadari doonaan gurigeenni, miyaanu leenahay mise hee waa ay xanaanayn doonaan, af soomaaliga marka xanaanaha ku saxan. Our neighbors deriskeennu waa jamace, will look after waa ay inoo xanaanayn doonaan our house, gurigeenna when we are away, markaan maqanna. House ma hadday timaaday waa guriya iska caadiya, kira hadday doonto. Remind iyo remember, ma waxaan leenahay remind me ii xasuusi to your wife, xaaskaaga. Wallaahi igu salaan xataa ii xasuusi xaaskaagaaba kasii daran ninka basayrow. Marka remember aan leenahay, remember me weeye igu salaan to your wife, xaaskaaga igu salaan. Darro waay laakiin mararka qaar, laakiin haddii samaan ay tahayna dhib ma lahan, waayo nin walaalkaa macnihi sidiga wuxuu ku dhihi karaa oo gabadha la dhashay niyow xaaskaaga igu salaan, isagoonan odhan walaashay igu salaan buu ku dhihi karaa xaaskaaga igu salaan, ilaahay xaaskuu tahay, dhibna male. Marka af soomaaliga had walba waa dhankii loo rogaa moogta. Haddii dhankan loo ragana xumaan bay noqon karasaa, haddii dhankan loo ragana wanaag bay noqon kartaa. Marka mar walbana wixii xumaan ah shaydaanka ayaan u nisbeynayna, waayo xumaan oo dhan shaydaan baa loo nisbeeya, xumaan rabbulciza looma nisbeeyo, wanaag oo dhanna rabbiga ayaa loo nisbeeya. Saa awgeed marka annagu mar walba xumaanta waa iska tuuraynaa, wanaagga ayaan u nisbeynaynaa hadal walba, si aan u liibaano ama aan u guulaysano labada daarood, waa adduunka iyo aakhirada ah. Remember me iigu salaan, waxaad iigu salaantaa to your wife, xaaskaaga iigu salaan, to your sister, walaasha iigu salaan. Saasaa dhihi kartaa. Mudanayaal iyo marwooyin, casharkeennii halkaas ayuu inoogu dhammaaday. Haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo, casharka xiga ee 7-aad ayaa rajaynaya inaan qaadan doonno. Marka u diyaar garooba, naftayda iyo naftiinana waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay, maxaa yeelay dhammaanteennu waxaanu nahay col weerar uu daba joogo, addoommo alle ayaanu nahay dhiman doona. Daqiiqad walbana qofka bani'aadamka ah waa inuu maanka ku hayaa, khaasatan muslimka inuu dhimanayo. Saa awgeed camalka Ilaahay dartii u qabo, ileen kanaad u camal falaysaa daraaddii Ilaahay wuu ku arkayaa kuna jeedaa adigu yahay. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaane. Kulanka kan ee casharkan, casharka xiga intaanu ka kulmayno koor, haddiina la kala qaatana, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo aadan Ingiriis ah waxaan idin leeyahay, ballanta nadu
waa jannatul firdawsa idam alle, annagoo ku kulannaa firdawsa.